tolkay sacad muuse halkan maanta fariin baan uga dirayaa waxaan leeyahay war jeegaana ilaahay isku kaaya abuurayo garxaj habar yuunus baa dalkii timi haddaanu ciise muuse nahayna habar yuunus iyo ciise muuse ilaahay baa isku og annaka maanta nagu qaata baan leeyahay annaka la jeegaana mid ilaahay abuuraya anigu jiif caaqil ahaan farxad weyn bay tahay maanta madashan dhaqan inaan ka soo qayb galo jiif caaqil ahaan anigu waxaan ka yimi magaalada Berbera halkan farxadaas iyo reereyntaas iyo heshiisiintaas aan u soo ambabaxnay waxaan halkaa uga soo ambabaxnay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan muddo fadhiyay gobol ahaan iyo jiif caaqil ahaan baynaanu hambalyo u dirno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidoo ciidamadii madaniga ahaa ee aynu ogeyn howlaha ay ku abuurmeen inay ahayd baahi deegaan oo ay naftooda iyo maalkoodaba ay ku difaacayaan ay ku abuurmeen haddana cabsi kale oo ay jirtay qorigii inuu dadka gacanta u galay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo xil saarnaa sidii hufnayd ay hawsha uga soo qayb qaateen ilaahay weyne waaxidka ka jisaayay hortay waanu ku hambalyeynaa insha Allah biidmillaahi kariim tanna waxaanu doonaynaa inay wanaag ku dhamaato anigu jiif caaqil ahaan waxaan ahay nin beesha habarawal ka socda annaka bariyahan yaraad hadlayno jeegaantayadii berigii hore dee abuurnayd waxay ahayd garxajis iyo samaroon bay ahayd sacad muusena waxay lahaayeen dee habar jecliyo sacad muusena jeegaan bay ahayd annagu berigii aanu dhacnay xisbigii udub dhacay annakii haddaanu ciise muuse nahay yara cadhoonnay yaraad hadli jirnay tolkayaa noo yimi oo waxay yidhahdeen jeegaantan habar jeclo waxbaa ka biqine waxaad samaysaan jeegaantan habar jeclo annaka idinku jirnay sidaa dowladnimada ku aqbala tolkay sacad muuse halkan maanta fariin baan uga dirayaa waxaan leeyahay war jeegaana ilaahay isku kaaya abuurayo garxaj habar yuunus baa dalkii timi haddaanu ciise muuse nahayna habar yuunus iyo ciise muuse ilaahay baa isku og annaka maanta nagu qaata baan leeyahay annaka la jeegaana mid ilaahay abuuraya wassalaamu calaykum